xilli maalmihii ugu dambeeyay ay isu tarayeen xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaanada maamulka galmudug waxaa sii xoogeysanaya baaqyada kala duwan ee ka kala imanaya qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi. Xildhibaan Axmed Cabdirasaaq Cabdullaahi Qasma oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay xaaladda adag ee xilligana ka jirta maamulka galmudug. Waxa uuna sheegay in galmudug ay ka jirto xaalad adag oo ay ka mid tahay abaarta biyari, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in wax laga qabto meelaha sida daran abaarta ugu jirtana waxaa ka mid a hobyo, gawaan, wisil ilaa laga soo gaaray muxuu lahaa afgaduudle. Dhanka kale marka loo fiiriyana bacaad weyn iyo ilaa qaydara baxda dhulkaasoo dhanna waxaa ka jira biyola-aan aad u daran. Deegaanada aan xorta ahayn Xaradheer, Ceeldheer, Galhariir iyo Ceelbuur waxaa laga soo sheegayaa in xoolihii dadka ka la-adeen oo aysan jirin wax gargaaroo heleen. Deegaanada kale ee galmudug ee colaadaha ka dhacda sida Gurceel iyo deegaanada u dhowdhow iyadana waxaa ka jirta biyola-aan aad u baahsan iyo xanuuno fara badan. Dadkii reer miyiga ahaa ee lahaa 500 neef oo ari ah maanta waxaa u nool 50 neef oo ari ah. Dhibaatada ugu weyn ee sababtay abaartana waxaa keenay colaadihii soo naqnaqday, anyaxii ku kacay iyo biyola-aan baahsan oo ka jirta iyo roobabkii deertu la filayay bisha 10-aad inay da'aan oo baaqday. Hadda aan joogno bisha 11-aad bartamaheedan aanan la helin wax rooba weliba. Waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed ee qeyrka jecel inay taageero la soo gaaraan walaalahooda Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada galmudug. Abaarta Soomaaliya oo dhan way ka jirtaa, si gaara waxay ugu badan tahay deegaanada galmudug oo hadda midda ka jirta ay dhaaftay xaalad bini'aadanimo ay marayso. Waxaan codsanaynaa hay-adaha caafimaadka sida wasaaradda federaalka ee caafimaadka iyo tan dowlad goboleedka galmudug in lala soo gaaro dadka nafaqadarrada hayso quud ama caafimaad daawo la siiyo oo ay ku soo kabtaan. Waxaan kaloo codsanaynaa hay-adaha gargaarka inay soo gaaraan deegaanada galmudug oo ay gacan buuxda ka geystaan. Maamulada abaaraha ay ka jiraan waxaa ka mid ah galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo maamulka Jubbaland oo deegaan qaar dadkii degnaa ay iskii soo barakaceen. Maxamuud Aacad, Rubaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.